وزيرك وزارة الدفاع حكومة فدرال كصومالية أبو كاتي حسن حسين حاجي يتليها عيدا كدولك جنرال محمد بيحي أي سوى الجرة سبتون قسم يي عيدا كترسن إذا ماذا كوماندوس كغرغر أو نقول يدفع عدي سديدات أو توبركو سوقاتا دلك تركيا عيدا كان أي هري وحي توبر ودنيا دي دل جعيل كأي وليبا عيدا نمكو قاتين قدها دلك وحنا التببر انتهسي كسي ديري كسو قادن دونان دلك التركيجا كنتي مالمهان إلهي وحون لسيه فرحادة يقول إسدبا تشوغا صابت وحاوية مالين عن عيدا سي دوين إنه تببر وصعودة يا مالين عن كوة صعود لما يستي عن صعود وين تليها عيدا مدر دولك صوماليا جنرال محمد بيحي أيا لدر دارمي عيدا كان ساكن لسبوتي عن إلهي كرتشير إله ومدى الصوماليات أو النبضة أو حسلوني هشان نبضات أو برواقة أيضا كذا لسن أو ضمان دفاع حدودها كف اللاذة إن إلهي لجارسيو صومالي إلى إلهي جارسيو أيضا كان مانتي بحاية وأن سجونتي إنه رنتي وأيضا أن كفر أحسن لهاي وأيضا أن شعل لهاي وأيضا تابر صدح بلوده كقاطة كل يد تركستان كدبنا ودنا كتركيا تابر كسوق هذا الهيا وعيس وشران سراكيل سراكيل حجين يو عسكر دبلي وأيضا عن رجينا إنه واحد صابر تاني دلك وصابرنا هيان دلك نجيل هيان إن شاء الله وحنا ذلنا هاي مرة بعد مرة صدح هذا إلى هاي النبض هيدو كجيو تابر كان النبض هيدو كوسو لما يو adigoo nabada dalkeena ku soo laabta eheladiina iyo caruurtiina adigoo nabada Ilaahay aad ku soo celiyo anagoo dhamaan bulsho ahaan iyo umad ahaan iyo ciidan ahaan nabada Ilaahay isku kaay soo celiyo Ilaahayna wadankayaga noo soo xasiliyo wasiirka wasaaradda difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya Abu Kaati Xasan Xuseen Haaji ayaa u rajeyay ciidamadan in ay soo qaataan toobar ku filan waxana uu kula dardaarmay wadaniyada daljacaylka iyo difaaca dalkan maanta waxaan soo gootineynaa ciidamadii gorgor oo tababar ku qaatay dalka gudahiisa u socdo Turkiga si loo soo tababaro waxaan u mahadcelinayaa shacabka Turkiga dawladdiisa iyo mas'uuliyiintooda iyo saraakiishooda sida ay markastaba ay ula garab taagan yihiin dawladdeena Soomaaliyeed iyo ciidamadeena Soomaaliyeed inay caawiyaan khaas ahaan ciidamadeena Soomaaliyeed inay dhisaan oo noo dhiseen gorgor gorgor oo hadda la ogaaday in faa'iidada ay dalku u leedahay gorgor iyo guulaha ay soo hoysay marka waxaan leenahay dawladda Turkiga iyo shacabkeeda waa mahadsantihiin waxaan kale u sheegayaa ciidamada maanta baxayo waa waxay heleen fursad malaayiin Soomaaliyeed aan helin waxaan ka rajaynayaa insha Allah inay si fiican u soo tababartaan tababarkoodana la soo noqdaan dalkana ku xurayaan cadawga ilaaliyaan midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed ilaaliyaan badda cirka iyo dhulka Soomaaliyeed iyo gobonimada Soomaaliyeed inay ilaaliyaan yaan ka rajaynaynaa waxaana ka rajaynaynaa in insha Allah ay tababaraan ciidamo kale oo fursad u helin inay aadaan wadamo kale shalay waxaan qaabilnay ciidamo oo ka imaaday maantana ciidamaan sugootineyna dadaalkaas uu soconaya xiriirka labada dal sidaas uu soconaya insha Allah intan ka gaareyno ciidan qaran oo ku filan dalkan inuu ilaaliyo intan ka helayno fursadan ka faa'iideystaan idin leeyahay safar salaama idin leeyahay ilaahayna nabad ha idin ku keeno mid kale aan idin oranayo waxaa way niidin wanaajista shaqadaad ku jirtaan waa shaqo qaran waa shaqo markaad aad u niyeysato oo gaarayso cibaado oo Ilaahay ajir ka siinayo innamal a'malu binniyat ba hadithka u ahaa niyadaada haddaad hagaajisato aad ugu talagasho shaqada aad qabanayso ina qarankaadi ummadaada Soomaaliyeed ee soo kabashadeeda ijiritaankeeda niyadaada aad ku wanaajisato oo habeenki ku seexato maalintii ku soo jeedo oo ku shaqeyso oo Ilaahayna aaminto Ilaahay wuxuu ku qoraya shaqada aad ku jirtaba inay cibaado tahay marka shaqo fiican aad
wadaan shacabka Soomaaliyeed meel kasto ay joogan waa idan garab taagan yahay anagana xukuumad ahaan ee waa idan garab taaganahay waxaan idan leeyahay shaqo wacan ciidankan ayaa qayb ka noqonaya ciidamada tababarka ku soo qaadanaya dalka Turkiga waana dufcadii 8aad shalay waxa Muqdisho lagu soo dhaweeyay dufcadii 7aad oo tababar ugu soo dhamaaday dalka Turkiga Cabdishakuur Shaashaa warbaahinta City Muqdisho